sanadihii la soo dhaafay waxaa jiray caqabado dhinaca nolosha oo soo wajahayay bulshooyinka ku dhaqan gudaha Soomaaliland iyadoona saameyntii ugu ballaarnayd ku yeelatay si xirbarar aafeeyay qaybaha kala duwan ee nolosha ee bulshooyinka ku dhaqan gudaha Soomaaliland xukuumadii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraay ee dhankeeda waxay soo saartay go'aamo ay u arkayseen inay xal u noqon karaan aafada shilin bararka ee haysata bulshooyinka Soomaaliland balse taasi waxay noqotay mahmahadii Soomaalida ee oran jirtay tiisaba madaryeel ayaa tu kale ku dara kumada afar bilood jirsatay ee u garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhankeeda waxay u tafaxaydatay inay go'aamo ay xididada ugu jarayso sixir bararka ka soo saarta arrintaasi go'aamadii ugu horreeyay ay soo saarannay ahayd in la joojiyo lacagaha doolarka ee la isugu diro adeegyada saad iyo iidahab wax ka yar $100 balse taasi in badan waxaa loo arkayay inaanay xukuumadda Soomaaliland asiibin halka rasmiga ee uu sixir bararkani ka aafeeyay bulshada Soomaaliland aroonimadii hore ee saaka ayaanu dadweynahani ku booqanay oo ku guda jira hawl maalmeedkooda shaqo waxayna naga warbixiyeen xaaladda ay waqti xadirkani ku sugan yihiin annaga sidayadii hore iyo sidan aanu kana suukaayimid weeye xukuumadii hore iyo xukuumadan dambana wax allaaliyo xisbadal aanu ka hayna ma jirto xukuumadda dhan ee waddanka haysata ama madaxda dhan ee waddanka aanu ku noolay iyo dadka madaxdiimu waxay awoodi kar waayeen inay sixir barar kaliya naga qabtaan wal waxa kale haba dambeeyaano sanadada dambe bal markaa iyagu go'aamadaas ay fuleenay xukuumaddu waxay awoodi kar waayeen dadkeeda masaakiinta taagta daran leh oo ninkan ganacsadihii ku joogsan iyo sixir bararkani waliba wuxuu doonaa wax siinayo meel ay ka qabataa bay xukuumadda awoodi kar waayeen go'aamada ay xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka hadii aan anigu tusaale ka bixiyo maalintii uu go'aamada laga soo saaray iyo maanta waxaa jirta xagga ganacsadayaasha marka la eego in ay uga sii dartay sababtoo ah marka la eego shilin saadkii oo kale $2 $3 $4 inuu ku urursano mobilka waxay noo soo goyn jireen wax yar aan soo iibsanayno taa waxaa ka timi in ganacsiga hoos u dhaco digtoortooyo fara badan baa la soo saaraan ba amarrada fara badan oo kala dambeeyay xukuumaddii tii hore siiraayay tan muusaba oo sixir bararka isaga wax kaga qabta sidaa darteed tan u dambeeyay haddaan noo bulshada suuqa sharaaqle ee saad la joojiyey iyo aad noo saamaysay oo dadkana sixir bararka hor si lama laabmo wax waliba hor halkooda bay ku noqdeen amba way ka sii bateenba waxyaabahaana waxaa ka mid ah damiciishadii oo aad si qaaligarowday sarifka wax xal aan loo hayn ilaa hadda sixir barar baa koodhka la qaado waxa weeye dadka masaakiinta ma dadka iyaga qusradii wax noocaas iibinaya mise dadkii kale suuqa dadkii suuqu de waxa weeye waa qaada ma dhargaano waa maalin dagaalka iga oneela laakiin dadkii suuqa dad waa boodaaba qarafaysatee dad qarafaysan karayaana ma jira albaabada la xidhay dowladdan intay qabsatana sixir barar waxaasu dadku wada iibiya masaakiintii yaa wax la haystaana ma jirto ilaahay mooyaana cid kale u maqan oo kusooynina ma jirtaba halka adeegyada iyo dahab iyo saad midna baa inaanu shaqo ku lahayn sana misna sixir bararka haddaanu nahay ganacsada suuqa waahayn waxa kaloo niftiiminaya halka ka waadixinayaa in haddii joojintii la joojiyey waxyaabo badan oo dhaqaalihii ay hoos u dhac ku yimaadeen xaggii shilinkii wareegii waayo dadku walba lacag muuqata maysan digit number isteen tusaale ahaan qofku markuu lacag noo diro iska kale uu diray ka kale uu diray lacag baa wareegaysay dadku nin waliba halkiisu shabcaan ku ahaa uu wax ku helayay oo lacagtu kusoo gaadhisay kabacdi labadaa markii la joojiyey waxaa timid in dadkii khalwareeg dadkii qaar tiradii lacagta diri kari waayaan horta waxaa soo kabada nin baa yidhi waxaad ogtahay kuu sheegaa sistamkan markii hore dowladdii siiray noola timid ee ahayd ama laga hortegayay ama lagu xakameynayay sixir bararka waddanka ka jira iyo kan iminka muuse markii dambe uu soo ciyaarsiiyey u keenay wax dhafoor soo dhexay ma jirin kii hore dowladdii siiyay iyadoo aanan wax nafle ka qabanin oo ka fashilantay ayuu muusle mid kii nala mid uun ah ku wajahaysan oo siisa laftiisii annagu ganacsat ahaan dadku saameeyey sixir bararka toos saameynayaan ka midnahay waxaa la yaala wax isbedela oon haddana idhahno waxaasa laylahay amba wax laga faydiyay amba isbedel baa jira amba halkaasay wax iska bedeleen wax kaga dhaceen toosan uma hayno laakiin xukuumadda imika joogto waxaan odhan lahaa iyadoo rifta faali dhaco nee fadhii dhoofin ayaa ina cigaal iyo ina riyaale haddii 5,000 ay kordhaan suuqa lacag keeni jireen suuqay lacag keeni jireen dabeetana iyaga kaashka ka xarin jira waddanka kaashku haddii la xareeyana
dollar ka jaba waxaad ka mid tahay sarifliyaasha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa in kulli xaaladii sixir bararka bulshadu way ka xamanaysaa waxba ismi bedelin bay leeyihiin inta badan dadku waxay aaneeyaan arinta waxa ka dambaysa ba la yiraa sarifliyaasha bal xagay in sixir bararkani uu ka degi laayay cilad hadii aan idiga sharxo aan idiga siiyo tusaalaha sida sarifka bariyahan baad ogeydeen inuu aad qaali u dhaxad dhaaf koostay oo dadkana dib aad iyo aad u badan ku hayo way dhaqaalaha ina waad ogtahay inta ugu badan waxay dadkan qanacsatada ee suuqan joogta hadii aad idiga waramo waa dad yara u fara badan dollarka qaal garoobeena waxyaalo badan ayuu dib badan ayuu geystay meel koogi dhaqaale burbur badan ayuu sababay way sixir bararku waxa uu sahal waayay dadkii danyarta ahayd inay wax iibsadaan wax kala bidashaan shaygii uu qofku iibinayay ayaa waxa noqotay inuu iibsan kar waayo ki iibinayna inuu soo iibsan kar waayo ka shaqeeyo sidoo kale lacagtan ku iibinaysaa dhaw ku goyn kartaa qiimihii sixirka oo fadhiin way maanta waxaan ognahay inuu bangigu soo diro message ka iyo sarifliyashina aanu wala socon way sarifliyashi ay ka matchayska ay soo diriyaan ay ka sii sareeyaan sixirka ay soo gooyeen aanan ugu isticmaaleyn way dhibta ugu taagan ee jirta ayaa ah wada socodkii bangiga iyo sarifliyashi ayaa jiray dhanka kale dadweynahani waxay cabasho ka muujiyeen fariin ay maalin kasta shirkadda Telecom u dirto shacabka weynaha Soomaaliland taasi oo la sheegay inay ka soo baxdo banka dhexe isla markaasina sheegaysa halka uu marayo sarifka dollarku balse waxay sheegeen inaanay isku mid ahayn qiimaha uu sheegay banka dhexe iyo waliba qiimaha ay sarifliyashu ku sarifayaan lacagta dollarka imikan waxa uu naga sii daran wax laga bangiga dhexe oo message saada soo diray message soo diray oo systemki khalkhal buu yahay oo isdhaafsiin waxa uu soo diray waxa suuq yahay adigu banki dhexe oo sarifkii price aan madka suuq ka mireen soo diraya qosad saaran soo diraya 200 iyo 300 soo diraya ama 300 shilin suuq waxa ka mireen 200 shilin ama 600 shilin staanta message ka raato kuwa gudbin saxan soo diray banki soo diray saaka wali bulshada iyo shacabka reer Soomaaliland waxay naawilayaan hoggaamiyihii go'aanka ka qorshayaasha wax kaga qabanaya fadada maqday bulshada reer Soomaaliland waa xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga Star TV bartamaha suuq weyn ee caasimadda Hargeysa.